الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي ونكسن جمع ونكسن وأفر إيا لباتنكا بشا شنات إيمي لباكم إيا صدح إيا طبا كسو نوادا برنامج غارة وأن أغم قعدرني دارتا صومالي دا كوفر أفريكا إيكو أبترساتو وغتمغا عصفارة دا صومالي كوفر أفريكا وأنا برنامج أينو دمان كسو قادن دون موقالكا غوبتا إيا وليبا قابكا لوغو دياري شعبكا صومالييت haddu allah idmo barnaamijkaas oo dhinacyo badan taaban doona muqaalada kala duwan aynu ku soo bandhigi doono ayaa waxa isku soo duway isla markaana idinla socodsiinaya anigoo ah abdullahi balwaan xagga kaamiradana waxa iga gacan qabanaya kaamiriste abdi fitaax sablaale iyo waliba saaxiibkay diyeeshe waxaan leeyahay barnaamijkan waa mid nuxur iyo qiimo weyn u leh shacabka soomaaliyeed si ay qof walba ugu bishaareysto hawsha lixaad kale ee aynu maanta ku bandhigi doono muuqaalka iyo weliba kaalinta ku aadan safaaradda soomaaliya taariikh kooban haddii aan ka bixiyo safaaraddu muddo 3 bilood ah ayay ka dhisan tahay gudaha koonfur afrika way jiraan howlo kala duwan oo ay qabatay safaaradda oo maanta lagu tilmaami karo walow ay jiraan nuxnux iyo weliba tilmaamo kale oo lagu tiriyo in safaaraddu ay ka gaabisay inta iyo in la mid ah waxaynu maanta u soo socdaalnay dadka qaarkii in aynu ka baahi tirno dadka qaarkiina aynu ugu bishaareyno howlihii ugu dambeeyey iyo hawsha iminka ay qaban doonto hadduu alla idmo socdaalku waxau ka soo bilowday magaalada Mayfair xaafadda Johannesburg socdaalku waxa uu ka soo bilowday xaafadda Mayfair magaalada Johannesburg wuxuuna ku ekaan doonaa darta muuqa iyo weliba tulmaanta u leh shacabka Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliya bal iga qabto muuqaalka iyo astaanta ama loogada safaaraddu ay leedahay kadib adiga ku bishaareysa doonay.
هدبا موقال كاللوغادا إيا أستانتا موجينا إيسا قرانكا صوماليا وحا وفرحاد ونقونايا ملايين تا صوماليدا أح إيه كود دعد الرئيسان كوفر أفريكا dibaato hadii aad maqasho waa hubaal in koonfur afrika qalbigaaga ay soo galeyso hadii aad maqasho boob dhacay iyo dhimasho iyo dhaawac waxaad u murugootaa aaway dadkii u doodi lahaa shacabka soomaaliyeed maanta ay dhalatay oo bidaantu noqotay mid aad u muhiim ah saxaafaduna waxay u soo cagay istaagtay in ay kaalinta safaarada maanta ay soo bandhigto safiirka soomaaliya ee koonfur afrika oo aan awaa ayaan u yeelan weynay barnaamijkan bilowgiisa inaanu kula kulanno daarta safaaradda ayaanu door bidnay in aanu idiin soo bandhigno bal inaad aragtaan muuqaalka iyo weliba dhismaha safaaradda soomaaliya ee koonfur afrika si uu qof walba u ogaado dhismaha safaaradda iyo meesha ay uga taallo magaalada caasimadda ee britoria gabagabeynaya qaybtii koowaad aynu ku soo bandhigaynay muuqaalka daarta soomaalida ku dhaqan koonfur afrika ay ku abtirsato islamarkaana wadata magaca safaaradda soomaaliya ee ku taalla magaalada britoria inkastoo aynu cidna la kulmin inta aynu socdaalka ku jirnay islamarkaana dhammaan shaqaalihii safaaradda ay ku mashquulsanaayeen howlo kala duwan ayaa waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey qaybta ammaanka iyo weliba soo dhoweynta safaaradda iyadoo dhammaanba naloo ogolaaday inaanu muuqaallo ka duubno daarta iyo dhismaha qaybaheeda kala duwan waxaana dhammaanba noo suurtageliyey fursad weyna aynu siinaynaa madaxa saxaafadda safaaradda soomaaliya koonfur afrika saaxiibkeen cabdiqaadir axad cabdilaahi balwaan dokumentariga loogu magacdaray safaaradda soomaaliya koonfur afrika magaalada britoria